maamulka madaxweyne Biden ee dalka Mareykanka ayaa lagu wada in uu dalka Masar ka xayiro $130 million oo dollar oo gargaar military ah sababo la xidhiidha xuquuqda aadamaha sida ay sheegeen saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka jimcihii taasoo noqonaysa ciqaab naadira oo Mareykanku dul saaro saaxiibo xulafa ah xogayaha arrimaha dibadda Anthony Blinken ayaa bishii September sheegay in gargaarka la joojin doono haddii Masar ayna wax ka qaban shuruudo gaar ah oo la xidhiidha xuquuqda aadamaha oo ay Washington soo bandhigtay kuwaas oo dadka u ololeeya xuquuqda aadamaha ay sheegeen inay ku jirto siideynta shakhsiyaad gaar ah oo loo arko inay yihiin maxaabiis siyaasadeed kooxaha xuquuqda insaanka ayaa ugu baaqay maamulka Biden inay joojiyaan dhammaan $300 million oo dollar maalgelinta militariga ee la siinayo dowladda Masar ee Cabdul Fattah al-Sisi madaxweyne Sisi oo xukunka ka tuuray ururka Ikhwaanul Muslimiin sanadkii 2013 ayaa horjooga ka ahaa howlgalka ka dhanka ah mucaaridka oo sii xoogaysanay sanadihii u dambeeyay. Waxaan Maxamed Xamuud, Real TV. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.